munaasabada ay soo qaban qaabisay wasaaradda shaqo-gelintii arrimaha bulshada ayaa lagu xusiyay xuska maalinta gudninka fircooniga waxaana munaasabadani ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda mas-uuliyiin ka socda ururada xuquuqulaysaanka hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ka shaqeeya sidii looga hortegi lahaa gudninka fircooniga haween iyo xubno kale ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqo-gelinta cabdirashiid ibraahim sheekh cabdiraxmaan ka wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba runtii waxaa naga go'an sidii xoogga loo saari lahaa sidii hableheen iyo haweenkeennu ay u heli lahaayeen dhowris daryeel iyo protectionka ay u baahnaayeen sidii arrimaha f j ku wax looga qaban lahaa sanadkanna insha allah guulo waaweyn oo hor leh oo lagu hagayo sidii tacadiyada ka dhanka haweenka meesha uga bixi lahaayeen ayaa insha allah dhagihiin ay maqli doonaan dhammaantiin waa idin soo dhoweynayaa waxaa muhiima uun in la ogaado in dowladdu ay ka go'an tahay sidii caqabadaha meesha looga saari lahaa nidaamyadeedii iyo xeerarkii meesha lagaga saari lahaa arrimahana inay gacanta lagu hayo dhankooda iguna halkaasi waxaa hadalla kala duwan ka jeediyey wasiiradii mas-uuliyiintii xubnihii ka socda komishanka xuquuqulaysaanka hay-adaha caalamiga ee kuwa maxalliga ah waxaa leeyahay maalintan waxay qiimo gaara u yeelanaysaa inaan dhammaanteen la murgoonno qof kastoo ay dhibaato ka soo gaadhay gudniinka fircooniga ah oo runtii xogogaal ka ahay muddadii aan ku dhex jiray bahda caafimaadka dad fara badan iyo bulsho fara badan iyo hablo fara badan oo xataa qaar ay ku naf waayeen gudniinka fircooniga ahi waa mid laga dhexlay caadad aqaan soo jireen ahayd oo xilligii jaahiliga dadku u ahaayeen xilliyada qaarna waxaa jiri jiray in dumarka la aasi jiray iyagoo nool nolosha lagu aasi jiray taana waa laga soo gudbay intay nagu sii hadhay waa arrintaa toojarka ah ee xuquuqda rasmiga ay muwaadiniintaasi leeyihiin ee ka maqan ay weliba tahay waajib inaanu sare u hadalno aan ku ambalyanay wasaaradda shaqogelinta qoyskaanabaa bulshada oo runtii wacyigelin xooga ku jirta rajeynayna inay siyaasaddii iyo filinteediba dhowaan ay soo bixi doonto gudniinka maynu ka gudbi doonaa insha allah xeerkii siyaasadda wuu horyaala golaa anaguna bacdabaabaan dumar nahay oo xilkii aan xukuumadda ku metelayna fulintii waxaan ka qayb aad ugu qayb qaadan doonaa in laga gudbo maalin dambe aan waxaa laga hadlay wuxuuna hadday socdaan u socdoonay meel istaagi waayo waa dhibaato iminka tallaabadaynu ubaahanay waa action inaynu qaadno oo aynu ku joojino dabeedna xeerkaasi soo baxo la yidhaha islaanta qof calaalaysa maxaa laga yeelayaa islaanta lagu qabto iyaga naftigoodu markay helaan sharcigii qabanayay qofna kuma dhiiranayo in dhaqanka diintuna sheegtay tiri waa fircooni umaba ahaa wax diintaynu sheegtay dhaqankeenii baynu qaadanay dhaqanka xunde waa in laga tagaa dhaqanku hadduu xumaado oo wax ku kalifayaan aanay jirin diintuna ku kalifayn wax kalena ku kalifayn dee waa in laga haraa dhaqanka marka waxaan leenahay dee hablaha xaqoodii waa wuxuu daba taagnaanaya maalintaa inanta la gudo ilaa markay hooyo noqoto ilaa iyadoo da-weynoo hooyo ah oo toban dhashay baa laga yaabaa inuu xanuunkaasi weli saamayntiisu ay daba socoto umulisaan ahaan an example waxaan garan karaa waxa weeyaan dhibka uu geystay soomaaliya iyo oo dhan marka la isku daro gaar ahaan soomaaliya materna mortality rate waxaan kaga jirnaa categoriga koowaad inay hooyada ugu horeysa weliba ilmaha ugu horeeya ay ku dhinto ay ka fogay hooyada isku mulraacato waxa maxaa keenaya hooyadii iskaheliyo caadiya ilmihii oo dhammaystiran presentationkiisii oo caadi noqday markii uu la rabay inuu ka soo baxo kafkii ayaa hooyadii way tagtulantay meel soo baxa ma laha gabadhii skill ma leh wax ka caawinaysay way isku dhimanayaan gudniinku wuxuu u baahan yahay inaynu samaysanno siyaasado iyo xeer dabra oo aynu ku badbaadinno hableheenna caqabadda ugu weyn ee gudniinka in xeerar loo sameeyo hortaaganna waxa weeyaan waa wadaaddada bay khilaafeen maxay u raaceen joojinta waxaa looga baahan yahay wadaaddadeennu inaan ila soo taagnaanun arrinkani in gudniinka la joojiya diintu khilaafayaaye waxaa loo baahan yahay inay research sameeyaan inay baxsi sameeyaan baa loo baahan yahay oo ay ogaadaan maxay wadamadaasi ku joojiyeen maxay u raaceen waxaa maqan roolkii culimada maadaama imikuu wasiirkii wasaaradda diinta iyo waqaafta uu sheegay in gabdhaha in la jarjaray ay tahayba aanay ku jirin sharciyan diinta islaamka waxa aanu tabaynaa haddaanu nahay ururada amaba hay-adaha ka shaqeeya hawshan ku hawlan waxa weeyaan waa roolkii culimaaudiinka maadaama ay taajirto waxaan u baahannahay inay culimaaudiinku nagala qayb galaan wacyigelinta ballaadhan ee muddada dheer soo socotay
وأيو دجاجها برشدين وحي آد وده طبعاً إن علماء الدين. إن أنت إنه كهلا إن أنا ورسن تحيا وحوي أن توجين تقولين كابلها إن كلمة ده هلا جي دينا وحيو وده صعد عندنا عا فرين تا إنه ما تعلم في جدبين إنه وحوي عصليت فرين تي دكتور أدنى أيها كان كشكتي أرنتي وقل مجدي إن إنه isugu tagno oo isla fahanno joojintan arintan la soo gaaray xilligi aan lahaydeen masuuliyadda naga saaran qaranka ayay hablaha in la ilaaliyo jirkoodan ay ka mid tahay oo waxaan diyaar u nahay inaan joojino ay la soo gaaray ugu dambeeyna halkaas waxa ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqgelinta iyo arrimaha bulshada Mustafa Maxamuud Cali Bile mowqifka xukuumadda Soomaaliland ee maanta jirta ee ku aadan arintan علم تلك ودنيك فرعونك حكومة هام أروكوها اللي أفكي دي هي ضبعة وسارة أو كم إذا حكومة أريد أن نقابل سن أريد أن حكومة ما أقولا وحانو نبلغ هذينا وحكاق بشديدا كدقال لك هيدا يكهور تقشتين اسمال حمس ما سابتي في هرقيسة قون مال إسلام إي فتوى maqabta weydiimo diini ah ma doonaysa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya islaam e fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir